hal qof ayaa ku dhintay dhowrkalna waa ay ku dhaawacantay kadib iskoonimaad xale iyo saaka ka dhacay saldhigga booliiska ee degmada caabudwa iyadoo dagaalkaasi u dhexeeyay ciidamo isku dhaaf ah oo kala taabasanaa ciidamada xoogga ahlus sunna wal jamaaca iyo sidoo kale booliiska caalamka interpolka iyo maleeshiyada beeleedyada iyaguna dhinaca uu ka soo horjeeda ciidankan ay la dagaalamayaan oo maalinimadii shalay lagu wareejiyey gacan ku haynta saldhigga booliiska degmada caabudwaaq abaaro 7 fiidnimo ilaa xala saqdi dhexe ayaa rasaas la isweydaarsanayay hugunka madaafiicna laga maqnay gudaha degmada caabudwaaq ayadoo inta badanna shacabka reer caabudwaaq ay ahaayeen kuwa xalay ku soo jeeday indhahooda ogtu waabarinaya saaka dagaalka dib uu bilowday inkastoo uusan geysan khasaare aad u badan cutubyo ciidamo ee ka tirsanaa maamul goboleedka ahlus sunna wal jamaaca ee bartamaha gobolada dhexe dalka soomaaliya oo gurmad ku soo galay gudaha degmada caabudwaaq ogtu waabari ee saakay ayaa xoojiyey ciidamada dhinacooda ka tirsanaa islamarkaana saldhigga gacanta ku hayay oo xalay weerarka lagu qaaday kuwaasoo ku guulaystay maleeshiyaadka in ay ka saaraan saldhigga booliiska degmada caabudwaaq iyo sidoo kale aagga u dhowaa dagaalku ka socday iyadoo iminkana ay u farxadeen meelo ka baxsan magaalada waxaana markii xabadda ay istaagto labada dhinac ay ku guulaysteen gacan ku haynta saldhigga booliiska ee degmada caabudwaaq oo si buuxda loogu wareejiyey ay saaka socod iyo dhoolatus ku soo mareen gudaha iyo daafaha degmada caabudwaaq kuwaasoo gabi ahaanba maanta lagu gelbinayay la arkayayna waddooyinka waaweyn ee degmada caabudwaaq gawaari yaryar oo shaxnalaysan iyo kuwa dagaalku ay wataan ahlus sunna wal jamaaca xoog ka tirsan maamulka bartamaha gobolada dhexe dalka soomaaliya iyo shacabka reer caabudwaaq oo u durbaantumay islamarkaana soo dhaweeyey arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii guddi ka kala socday dhinacyada kala geedisan ee degmada caabudwaaq oo isugu jira ganacsato aqoon-yahano siyaasiyiin waxgarad odayaal iyo sidoo kale culimaa-udiin ay ka tashadaan shirar ay u fadhiyeen muddooyinka ugu dambeeyey sidii loo soo celin lahaa ammaanka waqooyiga gobolka galgaduud gaar ahaan degmada caabudwaaq oo iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey la leclicaysa xaalada ammaan darro telefishinka caalamiga universal ayaa mikrofoonka la dhexqaaday qaar ka mid a shacabka reer caabudwaaq waxayna ka warbixiyeen sida wax u dhaceen iyo iminka xaaladu sida ay tahay bismillahi raxmaani raxiim magacayga waa bashiir waxsana jaamac afgooye magaalada tan iyo xala hal saac xabad baa sibatay ciidanka ilaahay waa lagu kala baxay saaka waa berigii magaaladana waxaa la wareegay ciidamada ahlus sunna wal jamaaca waana soo dhaweynaa khaasatan aniga bashiira 2 sano iyo 3 bilood baan qori waday waana iska dhiga saaka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaana weeye odayaasha magaalada caawudaaq baan ka mid ahay siyaasiyiinta degmadaan ka mid ahay waxaana u watay wax kale maahane nafsadaydaan ku waardiyeynayay beelaha caawudaaq beel ka mida baan iskaga waardiyeynahay 3 kilomitr 3 tilaabnin jiraan iskaga waardiyeynahay aniga waxaa la yidhahaa cabdirashiid cabdullaahi warsame magaalada tan iyo xalay waxaa ka dhacayay dhibaatooyin aad iyo aad loola yaabo sidaas awgeed waxaan hadda raalli ku nahay nabadgelyada ka dhacday xaaladda guud ee dhinaca nabadgelyada iyo isdhexmarka bulshada oo xalay iyo saakayba cakirneed ayaa iminka sideeda ku soo laabatay iyadoo shacabkii ganacsatada ee dadweynaha iminka ay dib u fureen goobahooda ganacsiga oo saaka albaabada la isugu laabay maxamed xasan diini telefishinka caalamiga universal caabudwaaq